warar kala duwan ayaa baxa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo xoogan oo xalay laga maqlay deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada muqdisho kuwaas so oo lala beegsaday goobaha ganacsiga ee ku yaala suuqyada waaweyn ee deegaankaasi qaraxyo is xigay ayaa marqura ee ka dhacay ceelasha waxaana xigay e gubashada goobaha ganacsiga oo intooda badan ee gubtay wararka ayaa sheegaya in al-shabaab ay si toosa u beegsatay goobaha si ganacsi kadib markii la sheegay in lagu amray in ay xiraan kaamirooyinka qarsoon ee c c t v d a oo dadka shacabka lagu amray xaalada ayaa kacsan ee weli ka jirta ceelasha biyaha waxaa sidoo kale ee ku sugan ciidamada ammaanka ee dooda ee soomaaliya oo iyagana baaritaano dheeraada ka wada ee halkaasi weerarka ee ka dhacay ceelasha biyaha waxaa ka horreeyay qaraxyo kale oo toddobaadkii hore ka dhacay halkaasi kuwaasi oo lala beegsaday gawaari laga soo buuxiyey walxaa qarxa si kastaba dhacdooyinkan isaxiixiga ayaa imaanaya xilli ceelasha biyaha iyo deegaanadaasi u dhow ay maalmahan howlgalo culus ay ka wadeen ciidamada ammaanka ee dooda ee federaalk ee soomaaliya